bari saabka dowladda Puntland gudaha ayaa xalay xaflad ballaaran lagu qabtay hoteelka Rais ee magaalada Buuxoodle waxaana ka soo qayb galay bulshada iyo waxgaradka magaalada Buuxoodle saraakiisha ciidamada iyo bulshada weynta Buuxoodle aruu Xasan aan hadaan kulanana golaha dhaqanka iyo odayaal ahaan baan la shaqeynayaa haduu isagoo baxda waxbarashada cid la shaqeysa ka doonaya een ismudanana waa kula shaqeynayna anagoo baxda waxbarashada haduu isagoo culimada ka doonaya cid la shaqeysa is aragnana baahda culimada waa kula shaqeynayna een gudoomiyaha guuleed bara saabta iyo bara saab xuweenka shan wasiir oo uu hoggaaminayo Cabdullaahi Xasan Gooble baalka noogu yimi iyo afar xildhibaan iyo laba ka dambeeyay wallaahi Puntland u jeesanay Puntland ee dadku garab taagan iyo magacaabis iyo xaflad lagu dhigay waxba ku tarimaysa kartidaada la rabaa sinkiibay ku noqonaysaa camalkaaga aakhirana mas-uuliyaddanaad qaaday way ka mid tahayo gudoomiyaha iyo maamulkaga waan soo dhoweynaynaa iyo bulshadan iyaduna ka raali noqotay inay ka soo qayb gasho xafladda waxaan leeyahay hambalyo waa ku hambalyeynayna wax ku raacaba waa ku hambalyeynayna wiileedu rag badanina waa kaa horreeyey nin walibana tilmaan buu lahaa ilaahay ijaabada fiican ha kugu beego inaan ku hambalyeeyo labada dhalinyarada ah ee cusub ee loo doortay dhowrta hambalyaan dareen mar labaad waxaan leedahay marka hore gudoomiyaha cusub iyo maamulka hore inoo isnaaba waa soo dhaweynanaa gudoomiyaha ama caaqilka sugaha dhexal sugaha waa soo dhaweynanaa waxaan ku soo dhaweynanaa sis mug iyo miisaal lamaan soo dhaweynanaa soo dhawow hambalyo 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 leh waxaan leedahay wax la faray friin laguma noqdaa la yidhi wax la isfaray friin laguma noqdo haddaad waddo ka xigneed gobolka cayn aad u furtaan qoladina maamulku ee gudoomiyaha horeeyay haddaad u furtaan waddo ka xigneed dadweynaha waa waxtar insha allahu tacaala waxaa la idiin rajaynaynaa wax allaale iyo wixii halkan laga soo gudbiyey ee ahaa duco lahaa ee hambalyaa lahaa ee dardaaran lahaa in ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfaco madaxda cusub gobolka xilku kolley waa mas-uuliyad waana dhibaato iyo hawl marka la magacaabana oo qofka loo magacaabana kolley isagaa dareemaya inta uu leegyahay iyo miisaanka uu leeyahay mana aha runtii wax lagu gaaro dan fardiya oo shaqsiya ma aha gobolatooraha gobolka loo soo magacaabay baynu isugu dhayay bulshadaay waa soo dhoweynaynaa hambalyo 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 waana la shaqaynaynaa haddii ahaydma waa la shaqaynaynaa bulshadana waxaa laga doonayaa inay la shaqeyso xafladaha waynu soo buuxinaa waxaynu nidhaahnaa waxaa waa qabanaynaa laakiin kuma dhaqanno waa bulshadaay ruu sheego ilaahay ka baqa maanta caawa waxaa laynoo sameeyey dhallinyaro dhallinyaro mutacalimiina oo jaamacada ka soo wada baxay oo garanaya shaqada iyo sida loo shaqeeyo iyaynu dooranay war la shaqeeya bulshada haddaynu doonayna wixii aynu doonayna inaynu gaadho inaad nagu garab istaagtaan waxaan idinka ballan qaadayaa kaaniga ahaan gudoomiyaha inaan la shaqeeyo muran iyo isqabqabsi dhexdeeda inuusan imaan sideedaba dadkuna haddii ay ku wada shaqeeyaan daacadnimo iyo waxqabad saxa iyo wixii la amray sideedii inay u hawlgeliyaan iskuma dhacaan gudoomiyaha cusub ee gobolka soo dhaweyntiisa iyo uhambalyeyntiisa iyo udamaashaadkiisa ayay daaran tahay walqal ay u tahay waxay kaloo walqal u tahay gudoomiyihii hore sagootintiisii ayay walqal u tahay marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Axmed Cali Cusmaan oo gartay xilkan isla markaasna ii magacaabay marka koowaad xilkaas la magacaabay madaxda dowladda Puntland ii magacowday waan ka aqbalay insha allahu tacaala gobolkana waa lagu shaqayn doonaa marka labaad waxaan isna u mahad celinayaa gudoomiyihii xilka iga horreeyay Cabdirasaaq Xaaji Xasan Hindub
oo meel fiican gobolka soo gaarsiiyay isla markaana aasaasay hanaan dawladda San Cabdiraxmaan Muuse telefishinka SBC Buhole.